duco u baahan yahay ee ammaaniyan Allah ku fudeyo ee marlabaadkana de kulli lagu lab dardaaranayo anigu waxaan jeclaa levelka inaan ka soo dhacdo ma xil dhawaan guud ahow wali reger de fu xuseen tareenateena ka tagtaan jeclaa way dad kale dad fara badan oo kala degan gobolka waad ku matashaa marka dadkana u sinow dadkana soo dhaweey kulliina waxaan ku dadaali doontaa dardaaranka hadda waan ku siiyaa dhawna ku siin doonaa inaadan maaragtay insha allah masooso afar sano kadib haddii ilaahay nafta nagu simo inaan ugula gorgortamin aliyaa war ninkaa lagu celiyo adaan lagaa sugayaa taas taas waa taas mid kaleeto waan rabaa inaan anugu fursad aanu ka faa'iidaysanaya aan halkan ka diro anugu waxaan ahayn dadkii mar walba hadli jiray oo dhibaatada boosaasa ka hadli jiray saas daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro madaxweynaha dowladda Puntland uguna hambalyeeyo kuna bogaadiyo nabadda uu ka qaatay go'aankii geesinimada uu ka qaatay magaalada Boosaaso ee uu ku xasiliyey nabadda aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha arrinkaas dadka deegaankan oo afkooda ku hadlaya aad baan u soo dhaweynay waana ku bogaadinayaa waxaan kaloo ku bogaadinayaa inuu madaxweynuhu haddana la kulmay dadkii dhibanayaasha guddiga ka socday meel fiican hawsha ugu tegay taasna waa ku bogaadinayaa waxaan kaloo rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro isimadii runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday magaalada Boosaaso say nabad u noqon lahayd oo ugu horreeya Boqor Buraan Boqor Muuse Beeldaaje Calbari Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Beeldaaje Cali Faarax Beeldaaje Maxamed Beeldaajaha kale magaciisa ma garanaya anugu Maxamed Ismaaciil iyaga Maxamed Salaad iyagana waan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii hawshii adkayd ay soo galeen saddex bilood bay habeen iyo maalin soo jeedeen iyagana waan u hambalyeynayaa intaas aan anugu ku soo gabagabeynayaa haddana waxaan ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo going to oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh